السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ونكسن داو ديال ومركلا اي موقال عصبو واتك داو نيسان ورباهين تحديقا تيوب اي يوتيوبك اي بوغا اينو كلين هاي فيسبوغا اي هيرك حوغاها ورركا سوماليا اللي حرير دينو اي قنوم دحويني عبد عزيز حسن محمد لفتا قرين اي دولو توسكي اوغو عجيب سنا وحو كسمي مقال لذا بيدبا حيلي اساق اي دولد دا سوماليا اي اد اوكال فوغادين لوانا نوحو جوغي مقال لذا نيروبي سفير ركا لدوان ايو الله هدلي waxaan markii baydhabo uu ka dagay oo SYL inay la mid yihiin uu sheegay xildhibaanadii lagu eedeeyay maalmo kor in ay Itoobiya ka dhax taageereen gudaha golaha shacabka Soomaaliya lafta gareen ayaa sidoo kale war la yaab leh ku tilmaamay odayaashi yiri guriyooda ayan ku weerareyna xildhibaanada Itoobiya inay taageereen lagu eedeeyay muqaalkan ayan ku eegayna qodobad xasaasi ah oo uu jeediyay madaxweyne Cabdi Axiis Xasan Maxamed lafta gareen hadii ay tahay markii ugu horeysay oo muqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta xidiga YouTube nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay waa isniin taariikhdu ay ku beegantahay 9ka bisha September 2024ka waxaanu gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu kor marnay sida muuqata madaxweyne Cabdi Axiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa maanta dowladus cajiib ah oo u muuqda in dib loo dooranayo wuxuu ka sameeyay magaalada Baydhabo soo dhaweyn weyn ayaa loo sameeyay madaxweynaha lafta gareen toddobaadkii ugu dambeeyay waxa uu joogay magaalada Nairobi wuxuu la kulmay safiirka dawladda Faransiiska u jooga magaalada Nairobi wuxuu qadka telefoonka kula hadlay safiirka dawladda Mareykanka u jooga magaalada Nairobi sidoo kale safiirro kale iyo hay'ado kale oo caalami ah ayuu kala hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan in gacan laga siiyo maamulka Koonfur Galbeed mashruuc horumarineed oo ay doonayaan inay sameeyaan lafta gareen dadku waxay u maleeynaayeen marka uu Nairobi ka laabto in Muqdisho uu ka degi doono laakiin ma noqon taas si toos ah ayuu Baydhabo uga degay markii uu Baydhabo ka degayna waxa uu jeediyay hadal in badan ay sugeen dadka reer Koonfur Galbeed iyo inta ku fikirka ah kaasi oo ah in madaxweyne Cabdi Axiis Xasan Maxamed lafta gareen si aan gabasho lahayn uu u yiri waxay noola mid yihiin xildhibaanadii dhawaan lagu eedeeyay inay Itoobiya ka dhex taageereen golaha shacabka dhexdiisa ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee 25ka ahaa in SYL ay ula mid yihiin meesha SYL dadka Soomaaliyeed ay u joogan ay kuwana u joogan reer Koonfur Galbeed dabcan wuxuu la jeedaa in haliyeeyo ay yihiin wuxuu sheegay Soomaalinimada inay ka bilaabato reer Koonfur Galbeed ayna ku dhamaato wuxuu sidoo kale weerar ku qaaday odayaashii dhaqanka ee beelaha wiye ee Muqdisho ku shiray ee yiri guriyooda ayan ku weerareyna hadii ay raali gelin ka bixin waayaan xildhibaanada Koonfur Galbeed eedeenta loo jeediyay ee ah in Itoobiya ay taageereen madaxweyne lafta gareen hadalkiisii bal waa kan ila daawo bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wa bihi nasta'iinu calaa amuuri dunyaa wa diin wa sallallaahu calayhi wa sallam allahumma salli calaa sayyidina muhammad assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh mas-uuliyiinta shacabka madaxda dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ee intay miskoynti salaanta islaamka ka salaamantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan maqanaay safar shaqay ku maqanaay geekaga kooy ilaahay haya aruuri nabada kooy mahadsantiin walasiinku mahadnagay soo dhaweyntun diiran oo mas-uuliyadda iyo walaaltinimada iyo daljacaylka iyo dowlad jacaylka ka jara yasiinka mahadnage eed iyo eed yang mahadsantiin shacab iyo dowladba dadka reer Koonfur Galbeed meel walbo iyo rogaan intaas kudib runtii ilaahay aan mahadle geyka yuniskaa nashaani wali runtii foolxumo ahaa oo intii aan maqanay lamaadungeey hadallo xanaf leh oo dadka reer Koonfur Galbeed la ka jaayfaysaday dowladnimadii wallin ku dhimaay midnimada Soomaaliya caqabad ku hay oo ku weeray magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho sidii ay ahaayeen eed iyo eed yaan ka xumaa waana wal ceeb ah caqabadna ka ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamkun federaalka ah oo hata lafadow la hergeliyey hana qaada caqabad ka ah
داد كره كون فرقل بيت دمير شو تلاد يو امن شو اي ارق ولاجي او ارق شو ايه يا شيغي سيدا والن دريران ياكو هادلي حقاين ليين وانا ولين شيغينا دولد اي داد كي قسيتي ياكو لهادلين داد كي بكولكو هادلي اني ارق تدي هنطا لك غيابي اولوكي فولك مي اولوك ار ودري ميهي دي شهادة ودنيك تتكون قاسر بيان نصيب درك لهذا ودنيك ولن دلده هو بوصو مال نمت جرت ودنيك جرت تتكون خيكون فرق البيت يا كبلا وداس يونا كدما داس عرقترين اي من دمالين يفكر كيسي غبتان ياسين لغبنا وانا سين قراوانا وانا سنت قرب تاجر ان شاء الله تعالى انت اسكدب ولين ما عدنا جاي حلبان ندي فدرالك اي كونفرق البيت متلاي او دميرك دادك شعبك ري كونفرق البيت تاجيري او لك هنددي لك حماي لك عيبي اي دي ايضا ما سيين حلبان نو كونفرق البيت متليو هرنان متلين لن كلاي xilibaana Soomaaliyeedu Soomaalinimada madal ku taboona dad reer Koonfur Galbeedu wali matalayna shacabka iyo hadaleen iyona taageeran iyona mahadsiin taariikhda qoraasa oo baad deegi jirtay tumi sidii SYL unu geeka wali SYL in haash 25 tii xilibaan ee reer Koonfur Galbeed ee han suruntii Koonfur Galbeed han suruntii dadkii shacabka ay taageertii ودنيتي بنتا هاي تيليس كحوح ياي ديدي يا انحبل يا يانا ولا يالنا كونفرق البيت قربتي يو ما هاد سنتين واجبكي يا قدتين حسانت اسم وضتين حسانت داد كشعبكي سنسيو حسانت قبيل كلاسين قادي كرمي من نمو يسو مال نمو ياليس كل روغ هو بلدي دون والشل تبير لن والبا لن بيلم كدالا نمال بيليسان taas kadib walaha ka gaba gabeeyay dadka reer Koonfur Galbeed dibad iyo gudo wali la faday midnimo isku tahashi amnisho inta ladan mustaqbal shoobka taladan horumar shoobka taladan iyo oo ishaysado midaysan lankasta oo walgarada culimo iyo caama iyo siyaasi iyo shacabo wali fadaan قول إلهي إذا شيء يكون فرق البيت إسكتلا دان أمني كانوا كتلا دان أمني كانوا إنتلا دان مستقبل كانوا إنتلا دان من لماذا كانوا إنتلا دان ليلهم كانوا إنتلا دان يدي هذا ما سنتين هذا وايو فعل إن شاء الله وشكر شديد دونه يدي هذا ما سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.